الراديو وراديها كليا الراديو يا شكل دغستان dhageystayaashii da qiimaha iyo qayaha loo ku soo dhawaada warkeena oo caawa toos uga iimaanaya kaymaha habardugaag waxaan noo soo tabeenaya wariyahanaga habardugaag lama yaqaan warka madaxdiisi shirkii baha habardugaag ee ka socday caasimada kadafka ee faraqandooli lagagana wada hadlahay libaaxo iyo dhibaatooyin uu ku hayo ayaa lagu guuldareystay hawo yaraatay oo xishoos ka dhicin sida uu noogu soo waramay wariyaha halkaan noo jago la carab dheere waxaa shirka ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Durwaaga oo la yiraahdo Qunuf Qaanif wuxuuna sheegay dagaalka libaaxa lagu jiro in sadaacada loo wada galeynin oo la isku hakranayo sidii hadda ka horba dhacday waxa soo kulul oo cara ku jirta uga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Haramacadka oo la sharax leh wuxuuna sheegay waxa Qunuf Qaanif sheegay inay tahay dacaad iyo barabagaan iyo waxa loo dul qaadan karin wuxuu intaa ku daray Durwaago inuu ka caado yeeshay inuu habar dugaag barabagaamo taasoo sababtay markii u dambeysay shirka inuu burburo oo salka lagu kala dhawaan dhawdo madaxweynaha libaaxa oo la yiraahdo in dhagaale reen weynana lagu naaneeyso ayaa shir degdeg ah isugu yeedhay kongareeskiisa shirkaas oo wax waro fiican laga hayna albaabadana u xidhan yihiin saxaafadana loo diiday waxaa lagu wadaa inuu jawaab u yahay shirki faraqandoole ka dhacay wuxuuna soo qaatay safaaradihii habardugga ka joogay oo idil waxaa heega nooc u dambaysay iyo diyaar garoob la galiyay ciidamada shabeelka maadaama ay libaaxa xallalay yihiin mar la wareystay wasiirka gaashaandhigga ee shabeelka waa faragaab oo la yiri libaaxa duuda soo weerara maxaad ka tari kartaan wuxuu yiri libaax dalka iyaga faragelin hadduu ku soo qaado Bariis bisa lagu iman mahayo taasoo loo qaatay inuu ka wado afarta cidiyood iyo adimahaba waan ku dagaalamaynaa war degdeg ah haddana soo gaareen wuxuu sheegayaa baha habardugaagana qeyladhaan u dirsadeen maroodiga oo yidhaahday waxaan la soo weerarahay libaax maroodiga iyo libaaxa oon xidhiidhkooda baryahan fiicnay waxaa lagu wadaa inuu fiito maroodigu adeegsan doono libaaxa oon haba yaraatay jixin jixiyo cala lugeed midna aan lagu aqoonina waxaa lagu wadaa arrimihiisa inuu iska wadan doono oose ka labalabaynaynin waxaa maxkamadda caalamiga ah ee habardugaag laga dacwooyay galeerka iyo bisada waxaana loo haystaa shimbirihii iyo jiirka ay leen jireen sidii adduunkaba loo abuuray maxkamaddaasoo geeduhu kala fiican qaydar hoosta ku taala qasaxna ku oodan yahay garsoorahaduna yahay kamareeye ayaa la sheegay labada maxbuusin la geeyay aan halka idinku celiyo maxkamaddaasoo geeduhu kala fiican qaydar hoosta ku taala qasaxna ku oodan yahay garsoorahaduna yahay wareeriye ayaa labada maxbuus la geeyay abukaataha labada maxbuus difaaca haya oo la yiraahdo kamareeye iyo waxaa la sheegay wareeriye inay isku dhaceen waxaana arrintii lagu wareejiyay xeer ilaaliyaha guud oo la yiraahdo Fidmo Wale waxaana laga cabsanayaa waxa magaciisu tilmaamayo mar la wareystay madaxweynaha jiirka waalka juxure oo la yiri bisadu ciidamada idanka la sii tiradooda ma la yaqaana wuxuu ku jawaabay ciidamo taqaano oo wax la tirakoobi kara ma aha laakiin wuxuu ka magacdhabay ilaa 70 nin oo madaxa wuxuuna magacyadooda ku sheegay lama yaqaan lagama si yaqaan afrikaan biibalis muqotin allay baday ana wayka wada luqun dhargewaa udub xujo rife dhoore tiidhe bilaash xayte jodxun qafal marjac xakamarwaan ila mood haydagin gabgable garta ciishay kaba baasle kala tuur bannaan weerixiyo gabdhabe iyo maciyeedna cifriid caynaasha calikateen cawaalo bustaale degdegle faata dhugle habarta ku reysay xilo irmaalays faran nabal afnijaas le kamarooyaan qorsho xume qaaraandiid qasdi baasle terebuuxs cimri dulle raja ku nool danti garad isheela kasiya ana weyka warkii ood kala socoteen meel aan la garanayna anoo lay aqoonina aan idiin akhriyahayay haddaad dhegaysanayseen iyo haddii kaleba maanta halka ah idiin joogo dhegaystayaashayada qiimaha iyo qaayahda war waxaanu caawa idinka hayna qiimaha habardugaag intaas ayuu ku dhan yahay waxaan idinkaga sii tegayaa oo aan kaydka heesaha ee reeriyo ogaal idinka soo xulayaa maxaa dayr cadgeel hallaabo dib jiray oo cunay dugaago ninkii lahaa daydayaa maxay dantu ciishay wiil oo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna duqon moodayaan waa codkii halaasiga ahaa ee naxariisi janaalaha ka waraabiye maxamed mooga liibaan ee dhegays wacan maxaa
هذه
والنهار من دم غشنا ذاك الدار